magaalada taada kale waxa ku soo badatay shiid shiid ku soo badatay magaalada qof walba soo wacay magaalada shiid ku jiray xilwaano maxaa sameeyna ma ka hadashaan shiidku wuxuu yahay dhaqaale ma lahan dhalinyarada masaakiinta oo meelaha wax ka qaraawo jirtay way qaylinayaan kii tiktok ahaado kii wax ka qaraawo jira ahaado dadka guriyaha ku aruureen wax yaal ma lahan shiidku waxa keenay kambaniya waxa loo wada dhiibay oo nin wal magacanta isku soo sameystay ama xilama ahaado ama wasiir ahaado ama madaxweyne ahaado ama ra-iisul wasaare ahaado kambaniya inta la soo sameystay oo micnaheeda usocon la aqoonin lacag ordata ku imaanay bix kambaniya hata markaa waraysatay maxay tahay aad dhahdid lacagta bix infoysa ahayna dokumenti ahayna ma bilow bal lacagta la kordhina war masaakiintan dhiiggooda shabaab waa dhibaatay shabaab dhibka ku filan ah meesha shir ma taqaanaa dowladdii ka hadli laheyd ayadaa kambaniya shisheeye balaayo qasha intay soo aruurisay dadka masaakiinta oo xoolo loo soo banaystay ama dhul ahaado ama wadooyinka ka ahaadaan ciidamadii amniga masaakiinta waa dad iska shaqaale dadka masaakiin oo laba boqol isa qaataan oo iga dhibaataysan waay wax ay qabanayaan ma yaqaanaan waxaa leeyahy amara la siina wuxuu leeyahay waxaa soo qaba marka walaalayaal waxaa idin sheega shiidkan waxaa looga bixi karaa dadka masaakiinta magaalada jooga muqdisho cid idiin maqan ma lahan ilaah mooyaane cid idiin maqan ma lahan si maalo walba ay ka dhacan kenya kale ka dhacaan ha soo banaanbaxaan aniga idin horboodeyno meesha gallaga waa la gelaynaa waa meel walba ahaatee dadow ha soo banaanbax idiin maqan ma lahan wax walba canshuurta wax walba waa laga hadlay xilwaanta iga horeeda ka hadashay canshuur baarlamaan soo mareen cid wax ka qaadi karta ma jirto nin walba ha diido maanta nin walba qori haystaahe ha iska dhiciso ninka ku imaada madaxa ka toog isagoo asxaan kuu sameymaaye iska celi nin qabaariso iska celinaysa qor iska celi askarta waa u sheegayna shacabkan unax asalaamu calaykum.